أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوال ورك سوحنما أعلن سيدة ميديا وصوحنما أربعة قضب حساسية ينصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسية ميدوغ مشارحين تا معاركة أو باق دقدق سود دريس لمركة سنفرين ودريح اللبانة عصب أفهيين كودا يا أهدلي باش عالم كاوسو دويسي هاكينتا كورسيغا هوب ايبر سيديتان اللح اي ديلاغا قسلا فهد ياسين حاج داهر انكوه رأي داهر محمود جيلي او كميداه مشارحين تا معارض كاي او تاغن حيكا مدحتي نمدا صوماليا سيدو كلانا اه افاين كميدوغا مشارحين تا معارض كا اياحي اللبانة دا دوران إلا بدا قل كدال بداي إنيسان كالليحان رابطان كا أمد صوماليات داهر جيلا أيا شيغي إنقا عان تحي لبانا دا دوران كجيرا بدبادا دا دالكا لوغانا باهان يهي إني كشقيان دانتا دادكا إيا دالكا إسلاماركاسينا أي دك أدقين كوا ليه أنaga أيا كسو سارني حلبانو دنبي أيا لغاغا أبال ديغان أيا داد كاغي إيا ديغان كاغي أول لدو ليهي لغانا هوريستاغي إني أياغا كدورتان ايا لغاغا ابال ديگا يا دنبي ايا لغاغا ابال ديگان ايا مالين تي دنبي غاز كجوابي لهيد ايا لجوغا ايو يري مرارك قارح اللبانة دا وحا للي يهي انغا كسو سارني تاسين كليا ماهان ان وح لغار ربي ان قيمها ايا اوود دا اولي يهي لربو ان لدمو وايه داهر محمود جيلا ايا عرب كوات كيي ان حلبانة دا ودادا كليا او كغا بدبادي كارو غان كوهينتا كليجي تاليسكا اي تاهي ان عدكا هالكا لو ربو او كل لحظو اونا عوديو دانتا شعبكا ايا دالكا ايو يري سيدو كلا وحا وحسوسيي حلبانة دا ايا عدكاستا او ادكا نوبي تاليسكا فرماجو بنانكا لكيني اياغا او لو ديدي ان اي ترتمان اسلاماركاسيني حلبانة دا عصب تاسي اي مد لمد اهي اي سوغيسو حدي اي سن حساب تامين ugu dambeyntii waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddel xagga horumarka ahay oo ka dhaco dalka taasina ay meel marin karaan xilibanada cusub ee labada aqal oo badankooda lagu soo saaray hanaan boo ku dhisan si kastaba ha ahaatee fariin ayuu u diray xilibanada cusub isla markaasina waxa uu leeyahay ninkii qabiilkaaga boobay adiga ku bahdilay isla markaasina xoog kugu soo saaray mar kale ha u codeyn in maxaa yeelay adiga ayuu ku gumaysanaya meesha ay doonayaan shacabka Soomaaliyeed uu coday si kastaba ha ahaatee dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo lacag waa ka qaadasho codkana asiga ma lahan oo madaxweynaha umadda Soomaaliyeed ay ku qanacsan tahay ayaa la dooranayaa biidnillaahi kariim dhinaca kale beesha caalamka ayaa si farsamaysan usoo dhaweysay hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal muuse geelle yuusuf kaasi oo uu ku sheegay in la hakiyay kursiga sumadiisu ay tahay hob eber sideetan lix ee wafaad yaasin ku soo baxay guddiga ayaa sidoo kale sheegay in la hakiyay ku dhawaaqista natiijadooda kuraas saddex ah sabab la xiriira iyada oo la baal maray habraaci doorashada saddexda kursi ayaa kalaa hob eber boqol konton iyo afar oo loo doortay sareeda maxamed cabdalla hob boqol iyo saddex oo kursigii uu ku fadhiyey maxamed cusmaan jawaari iyo hob eber siddeetan lix oo ahaa kursigii dilaaga qosla fahad yaasin xaaji daahir beesha caalamka ayaa aada ugu xumaatay in doorasho lagu qabto magaalada beledweyne iyada oo meydka yaallo wadooyinka magaalada waxaana nasiib xumo ahi in arrintaani arxandarrada ahi ayan weli ka hadlin dadkii ku noolaa deegaankaasi kana soo jeeday dadka halkaasi lagu xasuuqay si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa ku taageertay guddigaasi in la hakiyo dilaaga qosla kursigiisa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya qorshaha filla soomaaliya ee kacdoonka lagu weerarayo axmed madoobe oo la iclaamiyey la taliyihii dhanka doorashooyinka ee dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa gebi ahaanba loo diiday in uu u tartamo kursiga xildhibaanimo isla markaasina axmed madoobe ayaa si weyn u bahdilay hadda ka horna waxaa laga diiday in uu gebi ahaanba tago magaalada kismaayo shir jaraa'id uu ku qabtay kismaayo cabdi cali raaga oo ah la taliyaha madaxweynihii hore dhowaane farmaajo ee dhinaca arrimaha doorashooyinka ayuu si faahfaahsan kaga hadlay waxyaabaha sababay in doorashada ka qaybgeli waayo master raage ayaa sheegay in maanta uu kismaayo u tagay sidii habraaca doorashada u mari lahaa balse uu sheegay in loo diiday in shahaadada musharaxnimada la siiyo master raage ayaa si kulan uga hadlay awood sheegasho uu tilmaamay in madaxweyne axmed madoobe kula dhaqmay kaas oo u xiray kursiga uu raadinayay cabdirashiid maxamed xidig cabdi cali raage ayaa ku dhawaaqay kacdoonka dhan ah axmed madoobe isla markaasina uu isaga hogaamin doono inkastoo nooca kacdoonka uusan sheegin waxa uu noqonayo raage ayaa cod dheer ku sheegay in kursiga laga hor istaagay xildhibaanimada golaha shacabka uu axmed madoobe ku weyn doono midka madaxweynaha jubbaland ee uu ku fadhiyey sannadaha badan filla soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ay ka dambayso qorshahani
iyadoo raaga oo mar ahaa la taliyaha Axmed Madobe oo hoggaamin doono kacdoonka Jubbaland cusub ee laga dhisayo filla Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madobe ayaa dabadhilifkaani dhoohani Maxamed Cabdillaahi Farmaajo si xun u bahdilay, isla markaasina laba mar waxa uu ka celiyey in uu magaalada Kismaayo u safro. Markii dambe ayaa loo deeyay, hase ahaatee kursiga ayaa laga hor istaagay, waana loo diiday inuu shahaadada musharaxnimada qaato, waxaana ku soo baxaya xildhibaan xidig, isla markaasina sidaa ayuu khasaare kula soo laabanayaa. La taliyaha dhoohani Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa iminka wacad ku maray in Axmed Madobe uu madaxtinimada Jubbaland ka tuuri doono, hase ahaatee lama oga qorshaha uu ku degi doono filla Soomaaliya. Dhinaca kale, sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil ay kooxo hubeysan maanta ka geysteen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaas oo loo geystay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda. Sida ay sheegeen ila deegaanka ahi, sargaalka la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Dheere, wuxuuna ka tirsanaa militariga Soomaaliya, iyada oo raggii ka dambeeyey dilka ay goobta isaga baxsadeen. Wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilay marxuumka uu gaari kala soo baxay garaash ku yaala degmada Dirkiinley oo ah meesha uu dilku ku dhacay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale goor dambe goobta uu dilku ka dhacay gaaray, waxaana ay ka soo qaateen meydkii sargaalka la dilay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Dirkiinley ee ku aadan dhacdadaasi dilka ahi. Dilkani ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darri oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Si kastaba, amni darrada sii baahaysa ee ka jirta caasimada ayaa waxaa loo sababaynayaa xiisadda siyaasadeed ee taagan iyo doorashooyinka weli ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha Asluubta oo ka hadlay munaasabad lagu xusayay sanad guurada 12-aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada ayaa soo hadal qaaday ammaanka guud ee dalka iyo weerarada ururka Al-Shabaab. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa shaaca ka qaaday in markii lagu mashquulay siyaasadda iyo doorashada ay Al-Shabaab kordhiyeen weerarada qaraxyada ahay. Xoogaa waxaad moodaa siyaasadda xaggeeda iyo doorashada markii loo jeestay, ayaguna waa naga soo daba jeesteen cadowga dalka, waxaad moodaa inay shaqadooda kordhiyeen, ayuu yidhi Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo wariyaasha kula hadlay Muqdisho. Dhanka kale, taliyaha ayaa faray ciidamada Asluubta Soomaaliyeed ee hoggaaminayo inay u diyaar garoobaan ka hortagga weerarada ururka Al-Shabaab iyo sugidda amniga guud ahaan dalka. Annaga waxaa nalooga baahan yahay inaan difaacyada kordhinno, raadinta cadowga xogtiisa inaan kordhinno, ayuu sii raaciyay taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordheen falalka libdiga ku ah amniga sida weerarada iyo qaraxyada ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeysay weerarkii xooggana ee lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda, isla markaasina dad badan ay halkaas ku dhinteen. Fadlan, haddii aad ka mid tahay taageerayaasha iyo dhagaystayaasha warbaahinta Calansida Media, waxaa idii furan ra'yigiina in aad ka dhiibataan dilaaga weyn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xildhibaan noqday, muxuu noqonayaa baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya, maxaa laga filan karaa dilaaga weyn ee qusla in uu maanta xildhibaan noqday isla markaasina guddoomiye ku-xigeenka dalka uu mar kale isu soo sharaxo? Haddii uu gacanta ku dhigataa, waxay noqonaysaa sharci dejintii dalka in uu gacanta u galo, amnigii qaranka gacanta u galo, hay'addii nabadgelyada ama NISA gacanta uba hore uga hayay, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed gacanta ku dhigo, ummadda Soomaaliyeed gumaysi cusub miyay galaysaa iyo xasuuq? Fadlan, ra'yigaaga 5 daqiiqo ku soo koob oo si xor ah u soo dhiibo adigoo mahadsan. dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.